السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على كل حال ومكان وشؤون الحياة سبحانه وتعالى هذا بفضله ومنه وإحسانه هذا المارة النوغ sidaasoo kale caawa waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya maxay ka faa'iiday dawlad dictator ah muxuu loo wareegay madaxweyne Siyaad si uu markii uu soo umidiyay uga tagay taariikhdeed buu raac Google gal YouTube gal soar لحن يسألكي مرو مقدسو سياد بره جنبينا جيرو خذ كاين مرو سيقرونت مالكو كتجاينا نكي غني غني قال مقدسو ميك سيدو يالي سومالي سيدهت سومالي كجي شعب مسشادر دكتاتور مس waxa kala geeyay dawladda sifila Soomaaliya waxa kala geeyay hal qof oo doonayay inuu wax walba oo dalku lahaayeen kaligiis inuu isticmaalo rabo dictator ayaa Soomaaliya kala geeyay inay is aamin weyso sabab u noqotay inay kala go'do sabab u noqotay inay qolo walba meel oodato Soomaaliland ay maartay waa goosanay kuwa kale ay si indhaxun yihiin Soomaaliya ay dhulka u dhacdo cid walba ay haweysato waxa kalifay sharci darrada lagu dhaqay sidii loo amaajiray ciinkii suntii la daaqsiiyay ceerinkii ay daacday nin walba sidii loo dhibaateeyay shacabku wixii ku dhacay kaliga talisnimadii is-cunsuriyeyntii is-indhatirkii sharcigoo la marooqsado waxay kaliftay in Muqdisho oo nin walba uu dibirsan yahay jir walba jid walba nin dibirsan uu yaallo inaan anigoo Jamaala oo magaalada Muqdisho lug uga soo galay meeshii la dhihi jiray maaragtay lug uga soo galay magaalada Buulaweyn anu lug uga soo galay jidka meel kasta oo ka soo maro meyd ayaa u imaanay dad meyd ayaa meel kasta yaalay dad meyd ayaa meel kasta dhoob xornaa dad meyd ayaa wadooyinka daadsanaa markaan Muqdisho soo galayna waxaan arkayay meyd jid kasta yaala taasi waa natiijadii dictatornimada taasi waa natiijadii kaliya talisnimada taasi waa natiijadii xukunkii ciidan askariga ahaa xukuumadda askariga ahaa meelaha ay ka hirgaleen adduunka natiijadooda dhammaan waxay noqotay burbur qax isdil baaba iyo waxay noqotay mid aan la mahdin problemkaas dheer oo jiray kadib Soomaaliya isku soo celcelin tira badan tanaasul tira badan waxay Soomaaliya u gudubtay inay isdoorato taasoo uu ku yimid madaxweyne Farmaajo dadka Soomaaliyeed ay u qaateen una guuxeen inuu yahay qof u diyaarsan Soomaalinimada hirgelinteeda iyo in dadka Soomaaliyeed sharci ku dhaqmaan qof kasta oo u siri maanta ayaa la doortay madaxweyne dastuurka ku biiqi lahaa dadka Soomaaliyeed ku dhaqmaan sababta laakiin madaxweyne Farmaajo ilaa haddeertan wuxuu goobayaa oo xirxiyaa meeshii adeerkiisa oo Soomaaliya ka tuuro meel ka falxun ciidan aan dastuur lahayn ciidan aan sharci ku dhaqmayn diyaaritood waa ciidan maleeshiyada oo la diyaariyay waliba waa ka sii dhaqan yihiin ciidan dhar tuuta inta loo geliyay xariyo lagu xareeyay ee aan baarlamaan lahayn ciidan baarlamaankoodii ayaka loo adeegsanayo ciidan laga jecel yahay ciddii Farmaajo keentay askarta waxaan leeyahay askartiyay Farmaajo waxaa doortay baarlamaanka Soomaaliyeed baarlamaanka Soomaaliyeed oo doortay ayuu wuxuu doonayaa saaki inuu meesha ka bixiyo ciidan owdiya ciidanka marka ciidanka uu isticmaalayahu ma ka wanaagsan yihiin asagoo dambiga uu rabo inuu ka galo kuwa asaga doortay ma ciidanka uu dooranayaa ka helaya ma ka helayaan sida awgeed waxaan rabaa inaan la hadlo ciidanka u sheego Soomaaliya waxa madax ka noqon kara nin guriga kule ilmihiisuna degan yihiin xaaskiisuna uu degan yahay magaalada Muqdisho ayaa madaxweyne inuu ka noqdo ku haboon maaha nin gaari bulad buruuf ku jira oo aan sharci u hoggaansamaynin oo ciidamo kula dhex wareegaya haddaan waayo yiri madaxweyne qaran lagu maamuuso miyaan waayay mooryaan inaan kula dhex meeraysto caawa tabtaasi ka tagantay madaxweyne Farmaajo
haddaan waayey madaxweyne qaran liigu maamuuso miyaan waayey mooryaan inaan kula dhex meeraysto haddaan waayey saas miyaan waayey madfac inaan maalinka ku qayraco sidaa awgeed waxaan leeyahay ciidan aan dastuur lahayn ciidan ninka amar qaata ciidan dan shakhsiyad fuliya ciraaq ayay ishaa u yeeshay libiya ayay ishaa u yeeshay suuriya ayay ishaa u yeeshay etoobiya ayaa maantay lagu caburin waayey ciidan oo ay maraysaa qoomka deganu inay ka tashadaan sidee maantay soomaaliya nin loo dhiibay dal nadiifa isku wareejin salaan gacmaha la wada taagaya ku wareejiyay madaxweynaha saaki inuu ku fikiro inuu magaalada muqdisho oo si kasta haddii la yeelo wax kasta haddii la sameeyo aysan suurtagal ahayn in dictator ka taliyo 30 telefishinaa yaalla 40 raadiyana waa taallaa cid walbaana qoryaha waa haysataa farmaajo maalin cad ayaa riyoonaysaa laakiin riya maalmeedka aan aragtida dheer ku dhisnayn natiijadu waxay noqotaa nin dibirsan oo maaragtay caloosh weyn tahay oo meelaha yaalla ayaan ka faa'iidin wax kale kamaana faa'iidin waxaan ka xumahay nabadda cabdi qibdid u goobayo khadiija axmed diirina ay diidanta qof walba inuu madax saasna gacantaas dhaho cabaar ou dhaho war adduunyooy waayo badanay masaana kuu dambaysay cabdi qibdida wuxuu leeyahay war nabadda dhulka hala dhigo war nabadda hala goobo war nabadda ha laga shaqeeyo war waanaan wadaa khadiija axmed diirina waxay leedahay ow war hal isku soo baxoy wax kala soconaya ma lehay sharciga anna ka akhrinoy sharciga aan adeen akhrinoy sharciga ma akhrin taqaanaanay akhlaaq bal u fiirsada waa adduunyo gadoon hadda ka hor ayaa maxamed siyaad barre ayaa wuxuu shiriyey markii UEC ay soo maraysay beledweyne soo dhaaftay ayuu wuxuu shiriyey golahiisa saraakiisha nin generaal gusweyne la dhihi jiray oo ashraaf ayaa ragga meesha jooga ka mid ah generaal gusweyne wuxuu ku helay tirisiyaad xidig lagu siiyaa wax kale xidgud kuma helo ma dagaalamo eventary maaha technic kale maaha nin la yaqaan maaha waa nin siyaad barre titri ma u dhex xidig la siiy sanad kasta laakiin siyaad barre wuxuu yidhi generaal caydiid baa soo socda waxaan doonayaa ninka hortaga oo general ashraafkii generaal gusweyna gacanta taagtay aniga madaxweyne ku hortaga war naga tago alla ku ceebeeye naga aamus efentrina mahad ciidana mahad calafna ma lihid waryaa naga aamus waryaa gaani adigaan kula hadlahayaay ma u socotaa gaani u fiirsh waa yaqaanaa laakiin farmaajo maantay khadiija diiriya u dhegaysanaa khayrana khadiija diiriya u dhegaysanaa cabdi qibdiid wax dhegaysanaya male wax raba warkiisa male macnaha waa adduunyo la isku dheeldheelayo dabada ka raranoo caqligoodu gadoomayo cid qabsatala waay maaragta sidaa awgeed bal caqliga inta dhegta saarta waxaad tirahdaa saakay xildhibaanadii deegaanka muqdisho ugu badnaa ayaa waxay leeyihiin sharci aan ku dhaqanno khadiija diiriyana waxay leedahay sharci ma ku dhaqmayno waxa meesha ku jira ma garateen marka waxa meesha ku jira waxaa la yidhi cunug yar haddaa aragtid oo mara yar wata waa mahmaadaas xaalkeeda anaa dhibay cunug yar haddaa aragtid oo mara jiidaya islaantii hooyaha jiirada meelahan maarata xaajo ku lahaliyo jiiraday ku jirtaa cunug mara jiidaya oo waddo jooga haddaa aragtid hooyaa meelaha ku jirta ma foga meelahay maaratay xaajo u aada maarata waa soo danaysanaysaa cunuga marka hooyaa khadiija diiriye markaan fiiriyey dowladdan tacbaanka markaan fiiriyey soomaali si u kala tagta markaan fiiriyey farmaajo markaan fiiriyey wuxuu gaashaan dhig uu iska dhex fadhiyay ciidanka ogsiyaalaha iyo celiya nuxurka beentaha la isu sheega waxay tahay dalkan macnaha ciidanan ku qabanaynaa farmaajo waa soo dib dhacday war dalkaanu waa dal moorshaa war dalkaanu maaragtay sotojiira lagu geliyaa marshada gaari duqa nin yaqaanaa wadi kara gaari duqa nin yaqaanaa ka warqaba gaari duqa nin kale haddii loo dhiibo maaragtay biyahu jabiyaa ninkii wadi jiro unbaa yaqaana marshada sotojiira u baahan tahay xataa farzono hadduu ka laabashee laraha lagu geliyaa waddankan moorsho waaye niman fareesha hatiin adiga khayre niman fareesha haa tihiin niman iska baashaala ayaa tihiin niman maaragtay dhaxal ku helaa tihiin niman waxayse lahayn ulayna ayaa tihiin niman maaragtay halaha irmaanka gowrac ayaa tihiin niman gartay ma hidin dalkan wallahi maydnaan garan oo billahi maydnaan garan oo tullahi maydnaan garan sidaa awgeed waxaan leeyahay xildhibaanada waa is yaqaanaan xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka oo gobolka banaadir dadkiisu u badan yihiin degan ha noqonina doqontii
u gabaneed ninkii dilayay qaaliyow gurigow soo galay waa u gabanahay qaaliyow faynuustowshada waa u gabanahay qaaliyow armaajo waa u gabanahay qaaliyow alaabtuu la baxay waa u gabanahay qaaliyow ku gortay waa u gabanahay qaaliyow waa la baxay intaasna waa u gabanahay ninkan waa ii xukun oo intaas maxaa u hadweyse xildhibaanada aan la hadlayo waxay yihiin ama senatarada cabdi qiibdiid u weyn yahay uu yar yahay mahad maxamed salaad iyo xildhibaanada kale oo hawiyaha u badan ee magaalada muqdisho joogay u jeeda saacad kasta farmaajo ciidanka uu diyaarinayo mooryaan waxba ma dhaamaan ciidankii dowladdii maxamed siyaad barre mooryaanay ahaayeen wadooyinka dadka ku dila dadka ku isbaaraysta naagaha kufsada ciidanka baladoogla jooga waxaa isbaaray u taallay walaweyn meesha looga baxo iyo meesha laga soo galo waxay isbaaray u taallay meesha la dhihi jiray yaqbari weyne waxay isbaaray u taalla leego maalin kasta xataa dad masaakiina maadaama walaweyn aan joogay oo lo iiba wata ayay qabsi jireen nin lo safrinaya oo geel safrinaya gaadley ah ninka inta qabsada lo-da iyo ariga ka xiranaya ee lacag ka qaadanaya muusan mooryaan isbarista ahayd walaweynaan joogay annakaa dadka magaalada joognay noo soo dacwo jireen dadka aniga weliba aan isku cid ka nahay ayaa cabashooda noogu imaan jirta guriganaga lo-dii baa laiga haystaa yaqbari weynaa laiga haystaa lo waxuu ka soo iibiyey mooyaalow ka soo iibiyey ama wuxuu ka soo iibiyey buulaxa wey halkaas iyo xudur ayuu lo ka soo iibiyey lo-da ejitaalka waa la dhoofiyaa dibida lo-da la laweynayaa waa nin ganacsadaa lo baa la isbaaraysanayaa waxaas haddaan ka sheekeeyo waagaa noo baryaayo waa tiro badan yihiin wixii ayaa weli qoladii noocaas ayaa maanta farmaajo la talinaysa ciidan marka aan sharci lahayn maxay dhaamaan mooryaantii isbaarada soomaaliya maxay dhaamaan farmaajose ma ciidan buu ku yimid mise doorasho ku yimid iyo sharci waxaan idiin sheegayaa marka khadiijo maxamed diiriye waa cunugii marada jiidayey ee waddada taagnaa baadiyaha ee la yidhi cunug mara jiida haddaa aragtid hooyaa meelaha xaajo kula jirte ma dheeree cunuga maaragtay habaw maaha hadduu marada garabka u saaran yahay waa maraday ku xambaarsaneede hooyaa meelaha xaajo kula jirta haddaa aragtid cunug mara jiidaya khadiijo maxamed diiriye budkeeda xildhibaan mid wasiir budkiisa istirida sharciga propaganda beenta muushinkan aan dhammaadka lahayn ee jeebka lagu sito ee xilligii raba maarta lala soo baxayo sharciyada aan lahayn waqtiga aan lahayn aan xuduudaysnayn maxamed siyaad barre markii uu doonayay inuu dalka afgambiyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo qolada maaragtay isku haysata xilka kulli habeenba mid boqol uu tagay waa soo warsaday wuu soo hubiyey maaragtay laakiin waxaa ka qaldan ciidan ayaa raas caseer iyo raas komboni waagaa soomaaliya u joogay saakiin waxaad ogaanaysaa sidaan ma ku maamuli kartaan xataa maamul goboleedka hirshabelle kuma xukumi kartaan farmaajiya kheyrow maxaa yeelay sharciba ma jiro aad ku dhaqmaysaan hirshabelle beri etoobiya iska raacaysaa qolo walba qoladeed way raacaysaa galmudug ciddeed way raacaysaa maxaa yeelay kheyru musuulnima meesha ka socota waxa laisku raaco ma jirto sharciga geela aarankiisa ou durduriyey maaragtay ou durduriyey waaweynkiisii aarankiisa maxaa umalaysaa wuri dowladda maanta sharcigeeda la diiday in uu farmaajo uu ku dhaqmo cidda ku dhaqmaya waa cidma sharciga uu diiday maanta farmaajo inuu nin AK47 wata u diyaariyo AK47 guri baaba'ay golo baaba'ay luga baaba'ay madax jabsan neerfe dhabar qalloocan lug taagan ayaa laga faa'iiday ninkii yaqaanay muqdisho masaajida muqdisho gal soo fiiri dad ku tukanaya marka la rukuucay marka la fadhiista fiiri lugna xagga u taagan lugna xagga u taagantay kaas waa natiijada AK47 laakiin farmaajo filinkaas waa kasoo dib dhacay dhammaystirkiisa hadda mar labaad cusboonaysiin u baahan yihiin ninkii la dhihi jiray joornaalkii la dhihi jiray shabeelle barees ee soo baxay 1991 ayaa wuxuu soo qoray maalmaha ka mid a nuqul masawirkiisa oo maaragtay oo uga hadlaayo dadka oo dhan ayaa indhuhu u xiran yihiin laakiin hal ninaa marada saas u kala qaaday waxaana hortaagan generaal ciidida hortaagan waa u khudbaynayaa dadka oo dhanna faylay ku jiraan marka kulli maraa indhaha ugu xiran marka generaal ciidida u khudbaynaya markaasuu wuxuu yidhi joornaalka wuxuu kusoo qoray warqadda xoogaa kaftanku wuxuu kusoo qoray generaal maxamed siyaad barre meesha waa uu ka baxay generaal maxamed faaraxna waa u yimid generaal maxamed kaanu kii marka isha oo kala qaadaa saas intuu fiirshay wuxuu yidhi oo generaalku muxuu noo sheegayaa
markaasaa mid ka dambeeya wuxuu ku yidhi generaal maxamed siyaad barre qaybtii uu ka tegey ou generaalku dhamaystiraa maxaa yeele ninkan waajanan kaasna waajanan isku shaqi hayaan uu yidhi ma garata waa la yaabana waxaan dhihi jiray ay dhalay sidaa awgeed jabhad maleeshiyo military corruption dhammaantood natiijada dhimasho waaye guri ba-ay waaye baaba waaye lugala'aan waaye caqlila'aan waaye dib u dhac waaye arrinkaas ayadaa waxaan leeyahay marka senator cabdi qaybdiidow maanta waxaa iska casishay in wax waana lagaa diida xalna aad gaari weysid waxaa sugaysid marka farmaajo uu ciidan diyaariyo sidaad u noolaa laheed adiga iyo dadka kula midkaa aniga waa su-aal calaamad su-aal saaran waayo xildhibaanada uu fiqi ka mid yahay iyo mahad maxamed salaad iyo rag kaloo badan oo aan ogahay sidaad muqdisho ugu noolaa lahaydeen ama soomaaliya u joogi lahaydeen calaamad su-aal weynaa saaran maxaa yeelay dadkiin iyo magaalada jooga ayaa inta dhex istaagtaan ayaad dhihi laadihiin war burhaantiina kiciyo isku imaada annakaa idin matalinaa soo baxa ka hadla waxaa jira taageera jawaari intaasaa dhihi laadiin sidaa awgeed waxaan ka hadlayaa waxay tahay saaka waxaan hubaa haddii magaalada ay ahaa lahayd magaalo farmaajo sida dadka aan sheegayo ay u degan yihiin hadduu waxba la murmeenba waxba laguma murmeenba dharbaaxa la isaga saari lahaa maaragta dharbaaxa la isaga saari lahaa madaxweynaha waxaad moodaa inuu dhoofay oo dal kale uu jiro madaxtooyada uu ka soo baxay qoladii kale u dhibaato ku hayaa keliya dadkii u dhibaato ku hayaa deganaa maaragtay jidka warshadaha in waddada laga xirto meelay u socdaan ay waayaan tacdiibul hawiye sunna taas farmaajo intaasaa ka go-an tacdiibkii uu ku hayay madaxtooyada wadadaas ugu hayay ayuu usoo safriyey keliya waxa u keenay gaashaandhiguu yimid wadooyinkaa loo xiraa dadku inaysa soconin dhibka lagu caburiyo moral tojarka lagu hayo waa tacdiibul hawiye sunna waa calaamada ka dhaadhacsay madaxweyne farmaajo rumaysa ama ha rumaysanina adinkana waa fiirsanaysaan xildhibaanadii aad tihiin sanad aad tihiin dadkiina waa fiirsanaysaan war dadkan dhibaatada kadaa dhibaato kugu dhacday wadooyinkii aad ka xiratay jidadkii aad ka xiratay waad dhibaataysay haddana xaafadihii warshadahaad ugu timid asad jidkay ka xiranaysaa si dadkaasu meel u dhaqaqan ay u waayaan bal ilaah idinku dhaarshiya ka warrama tacdiibu lhawiya sunna waxawaaye sharciga farmaajo oo wato waaye ciidanka uu diyaarinayana waxawaaye qarbudka dadka soomaaliyeed khaasatan dadka reer muqdisho ciidan farmaajo uu xamar ka sameeyey majarteenna ma ku duulayaan isaaqna ma ku duulayaan yay dhibaatay doonaan waxay dhibaatay doonaan xildhibaanada hawiye ay u horeeyaan abgaalkii habargirita iyo waxa kaloo lamidka iyo soomaalida kaloo masaakiinta oo boorsooyinka wato faariqa oo somalilan iyo meelahaas kale ka yimid cid kaloo ay dhibaataynaysa male waa kuwa muqdisho jooga keliya sharcigana wuxuu noqon doonaa akafodhof sidaa awgeed waxaan leeyahay ninkii aaka haysanin aakaha natiijadiisa iyo problemkiisa iyo dagaalkiisa maalinku bilowdana kajadiiri waa iska tegi doontaa waxba meesha kama noqon doonto maalinkaas tabarna ma hayso talana ma hayso waxna ma goyso waa generaal gusweyne siyaad bare la joogay ayadaa ka hor ordiyey generaal gusweyne siyaad bare intuusa bixin wax mar ka baxay gacmaha ku qaatay ilan waa been aruurtayna waa been aruurtay waxba kama dhacaan sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ka hadlo soomaaliya dictator wuxuu ka riday god dheer soomaaliya dictator wuxuu ka riday meeshaan aragnay somalia dictator wuxuu ka riday nin walba inuu yidhaahdo maaragtay sida aan u xisaabtama haddaan xaraf ka beeneeyo soomaaliya dictatornimadiisi waxay keentay ciidan etoobiyana ay gaashaandhigga muqdisho yimaadaan ay ku duulaana soomaaliya dictatornimadeeda waxay keentay in etoobiya intay muqdisho timaado ay wadooyinka ku qorto allahu akbar yelam soomaaliya dictatorkii wuxuu keenay in soomaaliya ay noqoto saakii dalka adduunka ugu liito ugu hooseeya arrinkaasna waxaa gaarsiiyey soomaaliya markuu siyaad bare la wareegayay waxay ka mid ahayd dalalka adduunka africa la leeyahay waa dalka keliya ee dimuqraadiyadu ka jirto dalka adduunka la jaanqaadi kara iska dalka wadamadan commonwealthka ayaa waxay ku baryayeen inay dhahaan soomaaliya nagu soo bira laakiin maanta yaan ku biirnaa yaana ogol maanta cidaana rabta maanta cid walba waxay leedahay ayadoo dhulka naga buubaysa oo inay dhacdan rabto soomaaliya aan iska dhicinaynaa imaaraad oo aan sii jirnaa nabaadaysa mar labaad ayaa dib loo dhigayaa wixii yaraayo lagu heshiiyey oo lasoo amamay oo shuruucda ahaa oo jawaari oo odaga ka ahaa ayaa mar labaad waxaa la doonayaa in meesha laga saaro haddaba garoonka bananugu lagu dheelayo ma taqaanaan garoonka ayaan daran waa garoonka muqdisho sar ayaa loo bixiyay ayaan daran waxay ku taallay haddaad taqaanaan tol tawfiiq gadaashiisii ku taalla ayaan daran ayaa la yidhaha madfac xaggan laga soo ridana waa ka dhex baxaa kan xagga laga soo ridana waa ka dhex baxaa
duleel waxay yeelatay laba irida oo laba dhinac looga jeedo sarta ayaan darana loo bixiyey magaalada ayaan daran waa magaalada muqdisho magaalada dictator ma weyso waa magaalada muqdisho magaalada dadkeedu aysan lahayn war yaana laku dheelin war annaka saana lakuma samay karo war annaka saa nama qabato war annaka sharcigaan u baahannahay war maxaa naga dhexeeyo isku haysataa wanbaa waxaa laga sheegay labadiina nin oo isdilaysow waa isticaaro labada nin oo isdilaysow anaa idan leedahay inay qalataan heshiiya hadduu midkiin jabo anaa la iqalayaa reer muqdisho waxay dheh leeyihiin arniyaho farmaajo ciidankaagan maahan ciidan aan sharci lahayn mooryaan wax ma dhaantee war dadkan waddankaana lagu doortay dadkan wax kala dheh oo dalkan sharciha looga dhaqmo oo adigu kadaa maaragtay dalkan dictatornimadaa u wadid oo adigu dictatornimo kumaada imaanin mindha maskiin dambe lama aamino weligaa waxau yidhi mararka qaarkood maamahayinku waa la yaabtaa ixsaan ha samayna shar kuuma timaadee qofba ha aamin waxaa la yidhi aaminaa dhintay yaa badbaadaa la yidhi taxadar noolaada taxadar nin taxadar la yidhaha wax kastoo loo sheego lacagaan ku siinaa ha isiinin markaa sugaayo sidaa awgeed waxaan ka hadlayna waxay tahay walaalayaal nabadda ou cabdi qeybdiid goobayo ee khadiijo diiriya ay diidayso adiga le mustaqbalkoodu meeshuu ku dambeeyo soomaaliyaan su-aalayaa dictator meeluu ku dambeynaa waa yaqaana waa dahay dictator wuxuu ku dambeynaa nin dibirsan oo jeedadka geesihiisa yaalla oo ciid lagu xaaro meel kale kuma dambeynayo dictator wuxuu ku dambeynayaa guri burburay aqal burburay caqli burburay dal burburay fikir burburay macnaha dadkoo caqliga ka dhuma dadkoo siyaasadda fahmi waaya dadkoo dimuqraadiyadda ka dhuma dadkoo isdoorashada ka dhuma markaan dib u eego waxaan dhahay 69 haddaan soomaaliya la afgambi lahayn ee loo doy lahaa dowladihii musuq maasuqaasay u socdeen saaki kenyaba waa musuq maasuq ayadaan la mid noqon lahayn musuq maasuq waaye laakiin dalku waa dhismaayo waa socday waxaa yimid hal nin fikirkiisii asaga keliya in la doorto asaga keliya in la yeelo tiyaa maanta farmaajo kusoo dhacday waa doqon caana helay laakiin waa u rogayaa waa tuka caana helay laakiin dhinacu uga istaagayaa waa nasiib nin soo doontay laakiin uu garan waayey sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dadka soomaali caawa u sheego say iigu xasuustaan ciidan aan baarlamaan lahayn ciidan aan dastuur lahayn waa mooryaan meel lagu aruuriyey ninka la joogaa una madaxweyne maaha madaxweyne ma noqon karo khayru masuul waaye helay dad liita oon caqli lahayn iyo dad ayaan daranay muqdishooy ayaan daranay hoggaan xumay muqdishoy talo xumay muqdishoy dadka joogo nasiib xuma arrinkan iyada waa arrinkii somalilan ay ku goosa lahayd ay xorriyaddana ku heli lahayd maxaa yeelay burbur markii kusii dhaco muqdisho oo natiijadeeda ay 20 sano kale dib u dhacdo cidda kusiga waa cid muqdishoy 20 sano kale ayaad caawa tigid waxaa u goosanaysaan in soomaaliya dib u dhacdo 20 sano kale ayaad caawa waxaa qaqaalinaysaan in soomaaliya ay dib u dhacdo caagadaan isla dhacaynaa waa isgaraacaynaa ayaanin leeyahy raadiyo ka sheegay wariyo waay waa xildhibaanu sheeganaya sidaa awgeed walaalayaal soomaalidu waxay dishay aniga keliya talinaya aniga madaxweynihiya aniga ra'iisul wasaaraha keenaya aniga maanta wasiirada xildhibaano isku noqonayna wasiiradu waa xildhibaano xildhibaanadu waa wasiiro inta kaleeto darashadan ka bixinaynaa soomaaliya maxay aaday soomaaliya maxaa kala geeyey soomaaliya maxaa cudur ku beeray maxay ka sheekeeyeen nimanka somalilan ka warrama dadkii farmaajo doortay maxay dhihi doonaan ninkii la dhihi jiray cigaaloo leh anigu xamar baan dhigay waxaan ka imid somalilan waxaan u imid soomaaliya inay israacdo waa nala xumeeyey nalama imaxamin ayaa reer somalilan u sheekeeyey maxay idan leedahay hadda kadib dimuqraadiyad iyo aan isdooranno iyo nin warkiis iyo nin magaaladan maaragtay aan iska ilaalinno see dib dambe lasugu aaminayaa sidaa awgeed caawa waxaan u jeednaa warkii uu sheegayey xildhibaan fiqi wuxuu sheegay in madaxweyne farmaajo uu ciidan ku diyaarsanayo meeshii la dhihi jiray gaashaandhigga dadka shacabka oo deegaanka markaan warsadaan waxay sheegeen inay dhibaato ku qabeen wadooyinka ka xiran laakiin hadda farmaajo usoo safriyey tacdiib kale
maadaama dadka meesha degan oo agaarka degan ay hawiye u badan yihiin waxbana cid ka naxayna aan la arag xildhibaanna aysan lahayn ugaarna ay ahaayeen waxaa kalifay xildhibaano fiqi iyo xildhibaanada kale aan sheegayo iyo walaa cabdi qibdidow inaad qiimo beeshaan waxaa kalifay dadkiina oo dhibaato lagu hayaad ka hadli weyseen dadkiina oo lagu tumanayaad ka hadli weyseen dadkiina oo canshuurta lagu badanayaad ka hadli weyseen markii la ogaadayna waxaa la yidhi doqontaan waxba ma garatay usha ku ag dhufanay oo ku ag dhufanay oo ku ag dhufanay wax dameera male ayadaan ku dhufano sidaa awgeed waxaan leeyahay walaalayaal soomaaliya waxay qaaday waddadii burburka allah noo naxariisto oromo ayaa saaka naga rajaroon oromo oo dhibaatadii awaad ay ku dhacday boqolaalka sanoon ognahay intaan cimrigayga arkay oo dhibaatayaan arkayay intaan cimrigayga arkayay oromo ilgo anaan arkayay laakiin saaka oromo way tashatay way fikirtay community yeelatay go-aanay yeelatay waa la dhaafi waay reer muqdisho istiqaamo waa waayeen oday waa waayeen xildhibaan waa waayeen senator waa waayeen dadkoodiina waa qiimo beleen cabdi qibdidow in saaka khadiijo maxamed diiriye ee waxay rabta kaa sheegto oo iyada celcelis ay noqoto adna aad tahay khadiija dagaal anaa aqaana jananaan ahay nin jabhad soo noqdaan ahay nin maaragtay taliya ciidan soo noqdaan ahay khadiija waa kaa badiyaa nabadda ha laga taliyo ee ay ku tiraa cabdi waxba ma ogid anay saaka ii bilaaban tahay farmaajo buufala joogay iyo ninkaan norway ka yimidna ay hadda u buufakadaan nabad la-aan u fufakadaan arrinka ayadaa waxay ila tahay in uu yahay macnaha wiil yar oo dhallinyaraa oo qamri bilaaw ah ayaa dhala qamriga gacanta ku qabsaday marka wuu faraxsan yahay wuu la boodboodaya nin marka qamriga aad u socay oo soo cabay oo dhammaaday ayaa wuxuu ku yidhi caawi faadka qabdan qabilaha qamri laakiin beerka iga dhammaaday qurnaha too jiran man aniga gaari ishi islaan qabxada duqowdi ma aragtay gabaryo socota hadday aragto soo dhumisaa sidaa awgeed waa la dhuminayaa farmaajo khayre waxaa dhuminaya qabxooyin dhuminaya sidaa awgeed waxaan ka hadlayaa waxay tahay walaalayaal soomaaliya waxay qaadaysaa waddo aan sharci ahayn wax kastoo aan sharci ku dhisnayna natiijadoodu waxa la yihahdaa qaraab بيت زاني غراب ولو بعد حين قري زينو وغرابا وقت وربا قاتل القاتل يقتل ولو بعد حين دلان ولا دلا وقت وربا قاتل ديكتاتورنا عرفت بدن ملي لكن دل كان نصيبهم دل كان ايان نصيبهم مقدسه ايان درن هوغان كذا ايان درن ومقالة عن شرع لغو دقين مقالة عن شرع لغو دقين سيدا شعب كودو كنا بدقليان مقالة عن شرع لغو دقين سيدا لوغو هليا سنان مقالة عن شرع لغو دقين سيدا أسور تقليسا إنو هرمار سميسو محام مقالة دان كوكلفي إن مركز أيها شو قف عن أنحن وأيان دارنا تضبسانا أو دنبانا سيادو كدوراني كداديه باشا نبات أيا ولي وحي كده يريسا فرماجة دقيسا تضبسانا أو دنبانا فرماجو كدوراني سيدا أوقد farmaajo waxaa ka qaldan magaalada muqdisho waa baxsi badan tahay magaalada muqdisho soomaaliya waa hal baxsi badan waa hal caana badan waa hal baariya laakiin waa baxsi badan tahay inay baxsatana adinkaa ka shaqaynaya waxaa la yidhi intaan waqdu iyo waaqluhu iyo wararku dhicin gaashaan la wanaagsanaya intaan waaqluhu wararku dhicin gaashaan la wanaagsanaya dowladnimada inta sharciga in lagu wado ay ku fiicneed ayay macno samaynaysaa laakiin mar hadday natiijo beesho mar hadday waddada ka leexato mar hadday waddada hadda ay ku socoto waa ka leexatay wadda xuleed ay ku socotahay intay geedaha ka dhex gelayso markay geedaha dhex gasho ogow farmaajo iyo khayre iyo khadiijo diiri waxba kama qaban doontaani laakiin waxa nasiibka xun ee markasta lagu kor ciyaarayo ee markasta maaragtay cawska ee markasta maaragtay natiijada xun waa dadka reer muqdisho sidaa awgeed waxaan leeyahay walaalayaal waxaan u jeedaa maaragtay miidaano dhaga male haddii malag dhawaaqo miidaano dhaga male haddii malag dhawaaqo dalkan waa la dhuminayaa waxaan loo gacangelinayaa stakeholderskii iyo qoladii joogtay xalane ayakaa ka tali doona sidai rabaan ay ka yeelayaan iyakuna waa dantoodii wataan ayakaana ka noqon doona golo fulin iyo baarlamaanba ayakaa sharci dejin ka noqon doona waxaadna ogaanaysaa markaas ayadaa soomaaliya waxay ka qeylinaysay maalin dhoweed xaafad yaroo ku taalla xalane halyeygii soomaaliyeed ee calanka soomaaliyeed u dhintay magaciisii in maqaayad aadan ku dhex samaysan karin inaadan dhex geli karin inaadan ka tali karin ayaa soomaaliya ka hadlaysay oo magaalada muqdisho ku taalla iyadii noocaaseed ayaana lagu kaga tali rabaa
maxaa yeelay waa tashaweysay maxaa yeelay waxaad ku kala waa yeelaysay maxaa yeelay sharci waa ogolaaweysay maxaa yeelay hogaankaagu wuxuu noqday mid indhala maxaa yeelay farmaajo wuxuu ka qiimo batay ciidan buu diyaarinaya mid ku leeyahay ciidan buu diyaarinaya war ciidanka aad diyaarinayso sharciga lahayn alawal waa inaad dastuur samaysaa kadib aa la sameeyaa ciidan wax walba sharcigaa ka horreeya maaragta sharci markaad samaysid lagu dhaqmaayo kadib ayaa ciidan la samayn karaa ciidan sharci la-aan samaysa maha waxba ma dhaamo yuu isu muqdisho soo gashay jabhadihii muqdisho soo galay waxay muqdisho soo galeen ayagoon sharci lahayn maxaa natiijadii noqotay natiijadii maxay noqotay adiga le fikir gadaal u fiiri waxay noqotay nin dibirsan oo falka ku daboolanta weyda dunsan lug dunsan caqli dunsan dadunsan eberay noqotay maaragta dadkii noocaas ah oo waxaas ogaa khayre ee farmaajo maaha wallahi ayaka maaha wallahi maka warqabaan dal moorshaa oo liita oo tacbaan oo dhulka yaalla saan ulama dhaqmeen hadday garanayaan farmaajoyi khayre way la ordeen way la boodboodeen ninbaa waxaa la yidhi waxa ordaa waxay waxa ordaa aniga gaariga cusub tahay marka waxa ordaa aniga maahu yidhi gaariga cusub subaxii dambe ayaa nin wuxuu soo waday safar dheer wuxuu u soo waday gaari saamadu ma socod badna waana boodbood badan tahay markaasuu waxa u socday meel gaarigeeda markuu ku socdo uu ku tegi jiray maaragtay 15 daqiiqo ayuu waxa u socday maaragtay 5 saac 6 saacadood war wuxuu yiri ilaa wixii socday oo boodboodayay oo aan marba biyaha dadku ku seyrinayay ilaan aniga ma hayna baabuurka cusba khayre farmaajo waxaan leeyahay dadka ee dalka hesheen adaalano aad hesheen aad ku cusubeen waxa socda adinka maaha waxa dheeraanaya adinka maaha wixii idin dhiibto wax ordayo dheeraanaya wixii baad ku dheelaysaan iyadii baad maartay hadii ilaahay ku ruuyo gowracaysaan irmaankii aad gowracaysaan irmaankii waa dhaxasheen niman dhaxal wax ku helo kalaatiin sida awgeed waxaan leeyahay Soomaalida waxa laga rabaa inay caawi ugu xasuusato dal dictator ka taliyay natiijadiisu waa guri bacay dal dictator ka taliyay natiijadiisu waa murug dal dictator ka taliyay natiijadiisu waa sida hore u soo aragnay Soomaaliya dib u raac YouTube gal 1968 geeridii waxa saartaa kaliya geeridii Cabdishiid Cali Sharmaarke saar Muqdisho saar sida tarbuunka wadadu ay tahay fiiriya waa dhaqnaa shambo ku dhaqnaa shambo dib u soo raac marka 1991 imaw xamar ninkii joogo xasuuso saan wax yar dheh wadooyinka fiiri meel kasta shiir iyo suuq yar iyo nin dibersana ku jiray oo lagu saasoo yiin tuuto wata ama nooc kale ayaa soo yaalay 1991 natiijada dictatorkaas way taas ayaa maanta madaxweyne farmaajo xiiso u qaba kumana u saymaan xaqiir waaye al xaqiir yuxqir waa nin xaqiraad badan waa nin afkiisa iyo qalbigiisu ay kala bedelan yihiin completely sida awgeed madaxweynuhu shaqo culus buu hayaa dalka uu difaacayaa dalka uu ka hadlayaa dalka uu waxyeelayaa war dalka aan sharciga lahayn cidna ma difaaci karto dal aan sharci lahayn ma sii jiri karo dal aan sharci lahayn nin walbaahu dhinac u baxaya dal aan sharci lahayn inta hadda mucaaradka iyo xildhibaanada kulli nin walbaa fiilo u gobanaya nin walbaa fiiladii uu ku dimi lahay u gobanaya hal nin ayadoo laga qeylaya Soomaaliya xasuustaa hal nin ciidanka Soomaaliya ugu tirada badan ugu weyn Soomaaliya ciidanka Soomaaliya ugu tirada badan commandos ciidanka cirka aeronautico balo oo difaac cirka ah ciidan kale afar xero ayaa ku taalay baldogle commandos ugu badan ku taalay islaan aan dareysnay oo subax u dhisa noo soo gashay wariyaa gorgor la sheegay gorgor nin gorgor leeyahay soo socda oo saddex gaari damaro ciidan wata saddex gaari damaro wata leey aniga ciyaala ahay waa fiishi waxaan gorgorka abuubna dilaba islaantan say uga cabsanayso anigana waaba ka cabsada waxaas dhahay balaayada madow muxuu yahay waa nin mahbaro waaye oo gorgor la yiraahdo waa 80 iyo wax la jira waay maarta waa hal nin waay waa dawladdiisa aad bar waa 86kii waa 85kii waa markii ugu awoodda badneed gorgora laga cabsanay fa kayfa caawa boqol raadiye Soomaaliya taalo content television ee Soomaaliya taalo content television kala dibadda ay taalo
ninka caawa xiise mar labaad u qaba inuu filinkaas noogu soo celiyo boorka badnaa, inuu filinkaas noogu soo celiyo samboorka lahaa, inuu filinkaas noogu soo celiyo natiijo la-aanta ahaa, ninka saas doonaya ee adayaad fiirsanaysaan adigoo reer muqdisho kama bannaan baxaysid, maantay ka gaarin leedahay kama hadlaysid, maantay mugu raacaysid jawaari waxa u wado, maantay malida sharciga ha sarreeyo, maantay malida farmaajo you stupid joog waryaa sharciga hala raaco, war sharciga hala raaco, war bootadii qaydad laga joojiye, war waa maxay wasiir iyo xildhibaan isla socda waa maxay? anaa gatay, anaa gedistay, anaa gatay, anaa gedistay, anaa shiishay, anaa cunaya, anaa gurtay, adaa guranaya, adiga mooshin keenaya, adigaa fulinaya, adiga ilaahay baa idinku dhaarsiiyey sharcina ima qabto, mooshinka saacaddan rabaan ka dhigaa, anigaa wasiirkiya, anigaa xildhibaankiya, anigaa dalka ka fulinaya, anigaa mooshin ka keenaya, anigaa ridaya, anigaa dallacsiinaya, anigaa saan raba yeelaya, anaa ciidanka u diraya, anaa karsaday, anaana cunaya, anaa gatay, anaana gedistay. laa ilaaha ila allah maxamud rasuul. waa fiirsanaysaa ma kala saaraysid. war waxa kala garta daran oo korkiina ku dagaalaya shacab haddaad tihiin, haddaad civil society tihiin, haddaad xildhibaano tihiin, inta tashataan inaad dhahdaan magaalada annakaa degan, haddaan sharci lagu dhaqmayn oo qabiilaad lagu kala dhaqmayo oo ciidan iyo lagu kala haysanayo maleeshiyaad, annakaa joogna, annakaa xukumanayna magaalada muqdisho. haddaan sharci lagu dhaqmaynin oo maleeshiyaad iyo ciidan lagu haysanayo, farmaajo isaga tag, dadka joogaa ka tashanaye, waxba kuma soo siyaadine, wixii ay haysteen baad ka kala dhumisay. ninka magaalada xilka kugu wareejiyey waa nin magaalada u dhashay, waa nin hawiyaa oo hiraaba oo abgaala, xasan shiiqaa la yidhaahdaa. farmaajow kuguma uusan wareejin inaad ciidan inta u samaysatid dadkiisii magaalada uga tagay aa ku dhibaataysid. sharci iyo wax soomaaliya ku heshiisay oo beena oo waraaqa ku qornaa ee lagu heshiiyey, waraaqihii hadday noqdeen wax xagga iska yaalla. farmaajo wax magaalada muqdisho aa ka joogto ana ma garanayo. waxaad kasii eegataan fiqi iyo kuwa aan la hadlayo mahad salaad iyo waxaad kasii eegataan ma garanayo. cabdi qaybdiidow gaajo kuma hayso, dhaqaalo waa haysataa, waayo aragaa tahay, waa ujeedaa baasho meesha u socoto. intaan aniga garto waa garataa. nabadda saaki adiga aad soo weysay oo khadiijo diiriye ay dagaalka ay qabto oo hadda saaki ceelka u qabto, hadda ha naloo bilaabo banooniga ay taagan tahay. cabdi qaybdiidow ma aqaano waxaad kasii eeganaysid, ma aqaano wallahi billah. waxaad uga aamusan tahayna ma garanayo. sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho somalilan arrinkan iyada waa waxay ka goosatay, puntland waa waxay fal ka samaysatay. waxa soomaaliya kala geeyey oo nin walba u yidhi war ii kaadi waa dictatorship, waa sharci la-aan, waa ciidan laga dhigo dastuur. ciidan dastuur ma noqdo. haddii ciidan dastuur uu noqonayo USC aa noqo lahayd. haddii ciidan dastuur noqonayo maxkamadihi aa noqo lahaa. haddii ciidan dastuur noqonayo etoobiyaanka xamar yimid aa noqo lahaa. ciidan dastuur ma noqdo. ciidan nuxurkiisu wuxuu yahay aan sharci lahayn, dil oo dhac oo kufso oo saarabtadka yeel oo guriga cabdiraxmaan cabdishukuur ku duul oo kabaha meydka ku duug oo haddii ilaahay ku run yahay ciidanka waxaa tiraahdaa waa isdifaacayeen. ciidanku inay isdifaacayeen xaq u leeyihiin. guri masaakiinu ku duul, habeenkii dadka baabi'i, wixii rabaa markay ku dhintaan, kadibna hadal waxaa tirahdaa ciidanku amniga ayay sugayeen, haddii lasoo weerarana waa isdifaaciyeen. guri islaamiyaad u dhacday, dad joogaad maaragtay soo qajicisay, ciidanka waa isdifaaciyeen adaa yidhi, adaa dubtay, adaa shiishay, adaa cunay, adaa go-aan gaaraya. waa weerar ari u taliyey. haddii aad maqashid ciidan aan sharci lahayn, qoromadoobe qoyskan hor dhigo qadi caruurtiisa. sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho magaaladii ayaanka darneed ee muqdishaay, magaaladii hogaanka xumeed ee muqdishaay, magaaladii dadka jooga aysan fikrin ee muqdishaay, magaaladii xildhibaanada aan lahayn ee muqdishaay, magaalada mar walba mid habaaran oo geedibaabow cusuba oo u imaanayo. maalin kasta geedibaabow ma weysa magaalada muqdisho. aw geedibaabowa lagu guurihaye, lagu guuriha. maalin kasta muqdisho ma weysa geedibaabow cusub. geedibaabow keena gabdhaha anaa bikri jibinaye, keena saas anigaa yeelaye, keligiisaa taliya, keligiisaa go-aamiya, keligiisaa karsada, keligiisaa qasta, isagaa wasiira, isagaa xildhibaana, isagaa fulina, isagaa dejina. xeer dejin waaye, sharci dejin waaye, xildhibaan waaye, maxkamad waaye. dila, garaaca, mayd garaaca, kabaha ku duuga, ciidan u samaysta. madaxweynaha fookiyaalaha ceshanaya, sharciga ayuu ilaalinayaa, ciidan uu samaynaya. war ciidanka aad samaynaysid yaa xaggee u wadaa? maxay tarayaan? ciidan aan sharci lahayn maxay qabanayaan? ciidan aan baarlamaan lahayn maxay qabanayaan? ciidan aan maxkamad lahayn maxay qabanayaan? ilahay baa idinku dhaashay ka warrama. waxaan dhalinyaro ahayn oo uu dad ku laayay ma rabo. dhalinyaro dad uu ku laayay busur baa farmaajo. tala ma rabo, caqli ma rabo, ciroola dhan waa lala dagaashan yahay. farmaajo ka bilaab cosoble, ku xiji maaragtay ninkii la dhihi jiray xeef, ku xiji maaragtay ciroolaha kale,
wixii ciro leba waa in meesha laga bixiyaa dal ciroolaha aan la ogolayn dal taladiisu ay maryooli ka taliso dal taladiisu oo nin boodbood badan maaragtay oo indhow yahay dal ciyaal ka taliyeen dal banooni nin manka helay aan garanaynin nooca uu yahay banooni qarax ka buuxo oo nin kastoo darbeeya ku qarxaya ayay farmaajiya kheyra darbaynayaan golaha fulinta oo wasiirada oo haddana xildhibaanada noqdo sharci dejinta noqday oo haddana mooshinka keenay waqtigu uusan lahayn nuxurkiisu soo maaha habbaa kidnaatay magaalada muqdisho dadkuna habbaa kidnaadeen maalin walbana waddada ha ka xirnaato farmaajona gaashaandhiga ha kusii xiro kadibna ciidana la samaynayaa natiijada nuxurku muxuu noqonayaa waxaan la yaabay oo aan la yaabay soomaalidu inaysan mar kasta garanaynin godkii laga qaninay maxaa kilifay waa dad xamaasadaysan kuwa u liitan waa kuwa reer muqdisho sax weeye habartaa sax weeye adigaa u dhutinaya reer muqdisho adinkaa u dhutinaya adinkaa u baaba'aya adinkaa maarata idin saamay doontaa adinkaa maarata u taahi doona arrinka ayada waxaan leeyahay reer muqdishow waan ka xumahay wixii idinku dhacay waan ka xumahay habka hadda u socotaan waan ku xumahay natiijo xumada idin haysata waxaan leeyahay marka dadka reer muqdisho waxaan leeyahay xildhibaanadiina waayo araggiina waxaad ogaanaysaan nabaddii ceelay ku dhacday nabaddana waxaa ceel ku riday waxa aad dhowrataan oo la isku hadleeyo oo wax idinkala dhahaya ma jiraan nimanka banooniga helayna waa niman aan garanaynin dalkaanu inuu yahay dal moorshaa oo u baahan in la istuukeeya keliya istuuke in la mariyo u baahnaa maahayn dal in wax lagu dhufto u baahan maahayn sidaa awgeed waxaan leeyahay war dalkan waxbaad ku dhufanaysaan war dalkan waa dal jajaban war dalkan waa dad nabran adinkaa waa farmaajo meel baadna ku sii ridaysaa been baana lagugu taageerayaa qolada ku taageeraysaa oo dhanna waa wada diyaas baro ilmahooda dibadday jiraan ilmi muqdisho kama joogaan dadka muqdisho ku dhibaatayaan dan kama le nin walbaa wuxuu wataa surwaalkiisoo wataa iyo alaabtuu hutumalaha bisoo wataa sidaa awgeed waxaan leeyahay ciidanka farmaajo uu samaynayo waxba ma dhaamaan ciidankiisi aad bar uu ku afgambiyey dowladdii sibilka ahayd ee 1969 kadibna natiijadu ay noqotay anigaa talinaya anigaa dilaya anigaa xiraya anigaa magacaabaya anigaa tuuraya anigaa qasaya anigaa qoysanaya anigaa ku markhaati furaya anigaa haddana waa dambiili samadiido waaye anigaa le ninkaan rabo maarata waa dambiili anigaa nin aan dilin waa dilay dhahaya anigaa ninkaan rabo kala sarraysiinaya dadka qaarna laba diyaan ka dhigaa qaarna hal diyaan ka dhigaa qaar looma ooyaanan ka dhigaa qaar waa xiraya qaar waa dallacsiinaya korneelna hal belaan ku bixinaya nina 20 sano wadab la ahanaya waa waxaas waxay dowladdiisa adbar laga dagaalay nin baa la su-aalo waxaa la yidhi war waa maxay korneeladan iyo janamadan beesha hawiye u badan iyo soomaalida kale ee derbiga taagan ee usha wata maaragtay oo usha maaragtay saraakiisha ee lugna derbiga u saaran tahay lugna u laaban tahay ee bowdada ku garaacaya waa maxay maxay u dan leeyihiin waxay u dan leeyihiin wiil dhallinyaraa oo si adbar ay isku cid yihiin oo korneyla oo warshada caanaha iyo maaragtay taleex ka qaadanaya caano oo leh hooyaday ayaa waxay ku umushay isbitaal digfeer hadeertaan ee gaari wata maradona ee gaariga taangeni gadaal ay ugu xiran tahay gaashaan la dhexna maaragtay ay u xiran tahay sidaa awgeed nuxurka jira wuxuu yahay halow cabdiyow وعليكم السلام عبدي مركا دي أك هاللي سيد أركا أيدا كوسو دو وحن كهاللينا مركا وركا أن وضوحه ويهي نمبال لسؤاله وحال يري دولدي سياد بر وحال يري نين xogaa way arag ayaa wuxuu fiiriyay markii siyaad bar dawladdiisa ay sii dhici rabtay ayuu wuxuu fiiriyay niman korneella iyo janama oo darbiyada taagan oo qabiilkan hawiyaha u badan ayuu fiiriyay kadibna wuxuu yiri war nimankan maxay u shabawad u garaacayaan markaasuu wuxuu yiri wiil yar oo siyaad bar ay qaraabayeen oo hooyadiis ay wili dhalayso oo hooyadiis aan u gabaya oo gaashaan la saraa ama janara oo gaari wata langurusar maradona oo gaariga gadaal dambe buraashad ugu xiran tahay ee mukayfka uu ka daayo inta meesh soo galo macnaha waraaq saxiix ayo leh hooyaday ayaa dhashay ee 3 dhalo caanalo ah isi ayuu arkayaa odaygii shaarbuhu dheeraadeen ee 30 sano askariga ahaa ee asna wili maraya xarigle ama maraya korneyl ma garatay waa gartay arrinkaas ayada ayaa odayaalkaasu marka ka fikiraan uu yiri natiijadana waxay keentay nin debersan
calool dibirsan lug dibirsan sidaa awgeed dib u raac natiijadii uu markuu la wareegayay maxamed siyaad barre magaalada muqdisho 68 markii cabdirashiid la dilay muqdisho meydkii iyo aaskii cabdirashiid cali sharbaar ka qor muqdisho siday u ekeed 1991 siday u ekeed sidaas ayaa caawa farmaajo wuxuu doonayaa ciidan aan sharci lahayn inuu mar labaad muqdisho oo haddana mar labaad isku dayo inuu ku qabsado laakiin waa riya maalmeed raqiisa oo aan socon doonin maxay kula tahay maxaa kaaga baxay sidoo kale qadijo diiriye ayaa waxay leedahay wax nabad oon qaadanayna male cabdi qibdiidna wuxuu leeyahay war nabadda dhulka hala dhigo ayadana waa la yaabay war maxaad ka leedahay arrinka iyada waa iska caddahay horta ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed ee maqlaysa inta muuqaal taqaana inta maqal taqaana salaamayaa aad iyo aad walaalkay inta aad ka hadashay oo dhan waa run balse soomaalidu inay run ay kala qaadato waa diiday aad iyo aad laakiin meesha dhow aan kasoo qabanaya anigoo janiska ay siisa ka faaidaysanaya soomaalidu waxay tiraahdaa qof hadduu dhimo rabo calaamaduu la soo baxaa ama waxaan lagu aqoon jirin boolay oo la yimaadaa ma garat aad iyo aad waxaan ku xasuustaa waagan caqliga yeeshay dowladdii maxamed siyaad barre iyadoo shaqaynayso ayaan caqli yeeshay aad iyo iyadoo sii socoto oo afka ciidda gashatayna markhaatiyan ka aha aad iyo aad laakiin waxaan ka xasuustaa burburkii dowladdii maxamed siyaad barre waxaa cimri degdega ku riday oo ka taqlusay dad xigto ah oo xigto waxaa ula jeedaa qoyskiisa iyo qabiilku ka dhashaa ka taqlusay aad iyo aad maantana waxaa muuqata waddadii maxamed siyaad barre uu maray inuu ku taagan yahay ninka la yidhaahdo maxamed cabdullahi farmaajo daliilna uma baahno way iska caddahay in qarannimadii iyo wixii ummadda soomaaliyeed ay ku aamintay iyo kitaabkii uu u maray inuu diinta iyo dalka iyo dadka iyo hantida ummadda soomaaliyeed uu difaacayo meel buu iska dhigay wuxuu bilaabay inuu mas-uuliyaddii uu ku tunto isagoo macnaha qancinaya dad ay xigto yihiin ma garat iyo xidid marka waa waddadii maxamed siyaad barre uu maray laakiin maxamed siyaad barre iyo ummadda maanta joogta xilliga maanta la joogay xilliga maxamed siyaad barre farqi weyna u dhexeeya dadka maanta jooga wax badan bay xogogaal u yihiin wax badan bay ay soo joogeen dhibaato wax badan bay wax xeerin karaan wax badan bay fahamsan yihiin laakiin farmaajo waxaa saga qaldan mujtamaca maanta jooga soomaaliya iyo mujtamacii markii maxamed siyaad barre uu joogay farqi weyna u dhexeeya wuuna fahmi laayahay marka waxaa laga maarmaan ah sida mujtamaca reer koonfureedka gaar ahaan reer muqdisho waxay in badan isticmaalayeen caqli iyo xeelad iyo aqoon inaan magaaladooda dagaal ka dhalan inaan magaaladooda burburin inaan magaaladooda dib loo celin marka halkii sano iyo 4 bilood oo maxamed cabdullaahi farmaajo xilka hayay wuxuu isku dayay magaalada horumarka samaynaysa iyo dadkan horumarka samaynaya iyo dhalinyaradan reer muqdisho wax baranaysa inuu dib u celiyo laakiin ilaahay baa ka sarreeya ilaahay baa fashiliyey maantana ayadoon xabad ka dhicin oo dhiig ku daadan ayaa isaga iyo ninka ay xididka yihiin ay bannaanka iskeeneen ayagaan isfashiliyey marka way israacayaan ma kala harayaan insha allahu tacaala waxaan rabaa ninka laleeyahay cabdiyow waxaan rabaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuxuu ahaa nin soomaaliya khaasatan wuxuu ahaa nin maaragtay hawiya khaasatan wuxuu ahaa nin abgaala oo magaalada muqdisho dadka degan ka mid a xilka uu haayay iyo madaxweynenimadiisa iskama casiline waa uu jeclaa inuu sii haysto waxaa u diiday dastuur soomaaliya ay qoratay oo uu guddoomiye ka ahaa jawaari oo xildhibaano iyo cod lagu kala baxayay meel fagaara ayuu gacanta inta qabtuu yidhi waa iga adkaatay waana kugu wareejiyey raganimo waa sida lagu yaqaano waaye qof aqoon leh
fahmi kara mas-uuliyadda waxay tahay. Okay, farmaajihii noocaas ku yimid ayaa wuxuu doonayaa magaaladii noocaased inuu maleeshiyaad ku qabsado aan sharci lahayn. taas ayada hawsoo marka ma kalifayso in cid walba meesha maleeshiya ku qabsan karto ay ku qabsato. way kalifaysaa mana kalifayso. maamaha Soomaalida waxay oranaysaa lax dhukan abaar moog. aad iyo aad sida hore aan ugu sheegay farmaajo dalkan asagoo nabad ka jirta ayuu ka tegey. wuxuuna soo laabtay dal inta burburay haddana soo kabsaday. laakiin dalkan yaa maalgeliyey, magaaladan yaa dhistay. magaaladan hanti maxamed siyaad barre ka cararay laguma dhisay. magaaladan waxaa dib u dhiska loogu sameeyey waa deeqo xooggooda uu ka yimid dowladda Turkiga, waana maskax iyo aqoon uu la yimid madaxweynihii hore xasan sheekh maxamuud, allah ka raali noqdo. maskax iyo aqoon iyo dad tayo leh ayuu la kaashaday in magaalada ay dhisanto. magaalada markii la dhisay oo hanti ay gashay oo dadkii magaalada lahaa ay magaaladooda dhisteen oo ganacsatadii ay magaalada dhistay oo magaaladii la nooleeyey ayaa ninkaani wuxuu uga soo hoos baxay si lama filaan ah. ummadda Soomaaliyeedna wuu khiyaanay, wuxuuna ku khiyaanay wadaniyad aan jirin oo been ah, diin uusan aaminsanayn oo been ah. waa isbooyey ninkan. dalku waa dalkaygi, dhulku waa dhulkaygi, magaaladu waa magaaladeydii, Soomaali waa jeclahay, cadowga Soomaaliya waa Ethiopia, cadowga Soomaaliya maaragtay anigu ma ogoli. asagoon 3 bilood jirinna ninkii ugu horreeyay oo u dhoofiyey nin asaga ay dad isxigaan, hadduu dhalasho dad ku cisaynayo ama dhalasho dad ku daynayo ama uu Soomaalinimo dad ku daynayo ama diin uu ku xishoonayo ama mas-uuliyaddii loo dhiibay oo ka dhabaynayo, nin ina adeerkiisa oo daarooda oo ogaadayna ma dhoofiyeen. kamana dhoofiyeen xaafiiskii qaranka ummadda Soomaaliyeed ee villa Soomaaliya dhexdeeda inta la keenay safiirka Ethiopia laguma wareejin hadduu diin iyo wadaniyad iyo Soomaalinimo iyo dhalasho oo dad ku cisaynayo. aad iyo aad waxaan rabaa ninka leeyahay cabdiyo horta waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya in xoogaa yar aad moogtaan u maleeyaa. anu horta Soomaaliya waa kaaga dambeeyey waana ka warqabaa. horta Soomaaliya Turki ma dhisina, Turki dhowr jidow dhisay. Soomaaliya qabiilka deganaa dhistay 2006 bishii 12aad subaxa Ethiopia xamar soo galayso waxaa cadde habeenkii 6 saac ayaa jalaatada baakada lagu shubto oo la dhuuqo ayaa 6 saac habeenimo ayaa waxa laga iibsanayay maartay waxaa cadde duurkooda carwooyin ku yaala ma garato. waa fahamsanahay magaalada Muqdisho markuu xasan sheekh maxamuud joogay magaaladan waa kala socotay, ammaankeeda 78% uu soo fiicnaanayay. aan dhamaystirto fiiri. waxay dad marka oo farmaajo qaraabo yihiin waxay dhaheen meeshan ka nimid 91 inta masawir ka soo qaateen waxay dhaheen meeshii aan ka nimid iyo meesha aan nimid arkay dhaheen. bal u fiirso, waa ninkan kala dhicila sharciga ha lagu dhaqma ninkii dhila ah. waxay leeyihiin Muqdisho wuxuu ka keenay markii ay dagaaladu ka dhaceen oo barbareemku ka dhaceysay u gubatay meeshaas Soomaaliya ka timid, haddana meeshaanay maraysaa. horta Turkiga Sheekh Shariif keenay, Xasan Sheekh kale sii wareegay, wadooyinka wadooyin bay dhiseen, laakiin qabiil iyo degaan iyo ayaa dadka magaalada dhistay, ayaka wadooyinka u samaystay, ayaka magaalada quruxsay. Farmaajana ma qurxin, cid kale ma qurxin. laakiin nuxurka aan ka hadlayo wuxuu yahay Xasan Sheekh haddii magaaladan ciidan iyo qabiil lagu haysanayo asagaa joogi lahaa ma tahay mise ma. hadda maya xasan sheekh nin dimuqraasi waaye, waa nin aqoontiisana ka run sheegay. waa kuu sheegay waxaan ku dhahay xasan sheekh aqoontiisuu ka run sheegay, dadkiisuu ka run sheegay, magaaladuu u dhashay oo ka run sheegay. yuu awood u sheeganaa? ma nin baa gurigiisa iyo dadkiisa awood u sheegan kara? waa maya. laakiin ninkani waa nin aaminsan magaaladan adigu ma lihid, dadkaana adiga kama dhalan. marka hadday baaba'ayaan iyo hadday magaalada dumayso kulaal iyo qabow midna kuma hayo. boorsuu ku soo galay, boorsu uga laabanaa. marka muhiimadda taas waaye. ma ayaan daradaas marka ku dhacday magaalada Muqdisho iyo xildhibaanadeeda maxaa kula tali lahayd cabdiyo iyo dadkeedaba?
magaalada muqdisho waxaa dhibaatada u geystay haddii la rabo in la kala gar qaato magaalada muqdisho waxaa dhibaatada iyo maafiyadan uu hogaaminayo maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xasan cali kheyre iyo nimankan diyuus bara ay u bixiyeen reer muqdisho oo homelesska ku ahaa qurbaha waxaa soo dhoweeyey oo ummadda soomaaliyeed ku khiyaanay xildhibaanadii matalayay magaalada muqdisho ayagoo ka cararaya xasan sheekh maxamuud dhibaatada maanta reer muqdisho haysa ayagaa gacmahooda ku falaashay laakiin soomaalida waxay tiraahdaa caanadaata dabaqabashay leeyihiin haddii hataa lagu siro ama lagu dhagro ama waxaadan filaynayn ay kugu soo baxaan waa la isbadbaadiyaa aaway kuwii shalay u sacabatumayey maxamed cabdullaahi farmaajo ee magaca beesha hawiye ama magaca reer muqdisho matalayay caqligoodu inuu shaqeeyo maxaa diiday su-aasha meesha taalla waa middaasi waa lagu siri karaa waa lagu qayaani karaa laakiin waa la isbadbaadiyaa marka hadda ayaga kama rabna badbaado iyo samata bixin ilaahay baa ka rabnaa ilaahayna dhexdoodu fashil dhex dhigay dhex baxay sababto ah ummaddii ay xilka u qabteen ayay qayaaneen dadkii caleemaha qoyin kusoo dhaweynayay ayay qayaaneen dadkii masaakiinta ahaa oo ilaahay uu ka digayay naf iyo maalba inaan lagu xadgudbin ayay ku xadgudbeen marka ilaahay baa bannaanka soo dhigay inta yartaa oo hartay aniga reer muqdisho iyo ummadda ka soo bilaaw degta koonfurta kaalkacayo ilaa iyo kismaayo ummadda degta ninkan iyo kooxdiisii waa tageen hal israaciyaan leeyahay hal israaciyo aad iyo aad marka waxaad leedahay adigu weli waxaad aaminsantahay sharciga iyo lagu dhaqmo iyo kala dambeynta aniga meeshaan taaganahay soomaaliya waxay qaaday nasiib xumo horta waan aaminsanahay soomaaliya inuu dictator xukumi karin waan aaminsanahay laakiin macnaha kolley waddaduu ka dhuminaya macnaha waddaduu ka leexinayaa wadda dhuxuleeduu qaadsiinaya dadkuna macnaha ilaa cabaar dib u dhac badanaa ku dhacayaan qabaa aniga dalkii dib u dhaca ku dhacaya maxay kula tahay aniga ma aaminsan in dib u dhac ku dhacay maxaa yeelay mar walba waxaa la yidhi dhul ninka iska lahaa u hara dhul ninka iska leh ayaa u hara ninka yimidna waa iska tegayaa soomaaliya waxay qaadatay xukun federaal ah ama dowlad federaal ay qaateen nidaam federaal ah haddii marka nidaamkii federaalka ahaa ay qabaa'iladii u sacabatumayey dhul iyo deegaan ay lahaayeen ku filnaa waayeen ay rabaan dhulkoodana inaan wax laga weydiin dhulaysan ahaynna ay dadka ku qabsadaan waxaan leeyahay waa qarweysaane hurdada ka kaca si fiican hurdada uga kaca dadkani waxbay fahmeen dhulkooda xorriyad bay ku heleen ilaahay ku risaaqay ilaahay baa u gartay waxaan leeyahay marka dadkani waxbay fahmeenayaa wakti idinkaga dhumin hadalkaas waxaa ula jeedaa kuwa aaminsan nin yimid baa wax idii qabanaya ee baarlamaanka ku jira ee saraakiisha ku jira ee ganacsatada ku jira ee deegaanka u dhashay ee aaminsan nin diyaarad ka soo degaya wax idii qabanaya ee dadkiina cunaha qabta aaminsan iyo ninka yimidba waxaan kula talinayaa wakti meeshaan ha iskaga dhuminin saarunbaa iskaga daba wareegaysaa waktina kuuma harin dadkana waa soo jeedaan dadkaan dad hurdaaya maaha waagii la dhihi jiray waa iska hurdaan maanta lama taagna dadka waxbay fahmeen ama degmo jidkaa rabta xer isbaarada aa rabta dhig waxaa rabto ka hadal iska aamus sidii mooyihii meel iska fadhiiso dadkaana xeebtay kugu sugayaan xeebta waxaa la yidhi luqluqmarow laasin laamiga umaalaa dheer raxamad farmaajo hadduu raalli ku yahay dadkan inuu madaxa majaha isaga xiro dulankooda waa u jeedaan laakiin xaggee u fadhiyaan bannaanka u fadhiyaan waa loo aaminsan yahay farsamo dambe iyo caqli dambe iyo dhagar dambe iyo qayaano dambe umaysa harin farmaajo hadduu xaniyo leeyahay oo rag ku jiifo ama deegaanka ha u dhashaan ama yayse u dhalanin xabadda ha bilaabo waxa u hara oo keliya inuu xabadda bilaabo waay
aad iyo aad aad iyo aad cabdi aada umahadsan tahay aniga waxaan kolley waa iga niyad fiican tahay laakiin aniga waxaan aaminsanahay in dib u dhac uu xamarku yimid dadkii joogayna lagu kor ciyaaray banooniga ay qaateen kheyriya farmaajona aysan garanaynin dalka loo dhiiba nooca uu yahay way garanayaan walaalkay waxaa waaye soomaalida waxay tirahdaa ninna waa xog ogaal ninna waa xaji yaqaan farmaajo wax badan waa ogyaha laakiin wuxuu iska dhaadhicinayaa meesha ma yaallaan wuxuu iska dhaadhiciyey dadkan iyo deegaankan wax kaa dhacsanaya ma joogaan naftiisoo khiyaanay kuwa u sacabutumaya maaragtay gacan kurimiska oo magaca nala sheegtay deegaankana farmaajo meeshaan kuma hayn karaan xasan sheekh maxamuud markuu xilka ku wareejinayay 18 degmo oo xamar uu ka kooban yahay dowladda federaalka gacanta ku haysay maantana degmada waaberi iyo degmada xamarweyne iyo degmada shangaani iyo degmada wardhigle oo haafa iyo degmada boondheer oo haafa ayay ku soo caruurtay caawa nimankii u sacabatumaya oo dhahayay dowladda annagu difaac u nahay cidima diidi karta dadkii lahaa caawa oo deegaanka u dhashay maa difaacaan maa dowladda fidiyaan oo wax qabtaan aad iyo aad baa u mahadsan tahay khadiijo diiri haddii la joogto farmaajo kheyre waxba kama maqna waan ku salaamaya cabdi horseed saxab macaani aad ayaad u mahadsan tahay waa ujeednaa wixii jira ilaa fool ku taalla waxba nagama qarsana waxaan leeyahay laakiin weli waxaan leeyahay magaalada muqdisho waa tahay cabdi horseed waan ku salaamaya saxab macaani asalaamu calaykum wacalaykum salaam sida awgeed waxaan rabaa maarta inaan warka iska soo gabagabeeyo aan idhaahdo soomaaliya sharci waa diiday sida hadda ay u socoto waxay noqonaysaa meel nin walba uu noqon doono madaxaaga mayrax ku duubo war madaxaaga mayrax ku duubo maad talaadow war madaxaaga mayrax ku duubo cabdi qeybdiidow war madaxaaga mayrax ka duubo xildhibaanada kale oo aan arkayo war ciidankiina iyo dadkiina iyo deegaankiina ka warqaba war dadkiina ha u gacmo baninin ninka idin dili lahaa war gurigiina furihiisa iridiisa ha u dhiibinina ninkii ku gowrici lahaa midyada ha u dhiibin ninkii kugu dili lahaa taladaada ha u dhiibin nin la dhumaya gurigaaga iyo dadkaaga iyo deegaankaaga ha ka shaqaynin in aad u dhiibtid mid adiga kaa xigmad liita ogow adinkaa muqdisho joogay adinkaa magaalada dhistay adinkaa lidin kugu yimid dimuqraadiyadda nin diyaurad ku yimid inuu dimuqraadiyaddii diido isdoorashadii diido sharcigii diido dastuurkii diido baarlamaankii diido aaka foodhisan idinku maamulo waxay ila tahay inay tahay maaragtay kal caana galeen dhammaanteen inay nagu wada yaallaan oo caqliga uu naga kala maqan yahay sida awgeed xaalna waa ka bixi kal caana galeen dumarku ay iga raalli ahaadeen laakiin soomaalida ayaa maamaayoonka in badan kamida ay soo gashaa raalli ahaaday xaal baan ka dhiibay laakiin waxaan leeyahay muqdisho way nasiib xun tahay waxaan leeyahay farmaajo adiga khadiijo axmed diiriyo meesha wax geysan ayaan sugaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ilaahu dalka madax fiicsi allahuma